دكتور وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أدعو ما تنتهي والله لو أن هؤلاء دبري إلى إن شلي إلى يو ما أنتوا سعودين لكن أنا ربع ورك شلي إن أنكو جدبو كي ما أنت أنكو بلابو ساكا هذا هاي لها جودهان مركز لغاية ما طلبة بيلاو ده تود حمرتي أمير يونس iyo nale ahmed marka laga yimaado een waxaanu u weel qaadnay barnaamijka nabada dabeedna waxaanu u tagnay een golaan isugu nimid fadhi fadhigi waxaanu isku waafaqnay inaan la hadalo qoloyinka iyaguna nabada dhinacooda ka waday oo een habar jeclo dabeedna habar jeclo fadhiga noogu yimaadeen هذا فديك نوعي ما دين واسوري سنة سوري سيج وحكي صباحي ورفر حظه ولقو فرحه يجي كهر يوحي ورمين أي ورحين تنوعش أجن إن أي نبات كسيدان قالوا إنك لكل من بريونس مال دبيلا مريم كان يريد استاجي قالوا إنك أي نبات كسيدان ina la kulmeen dabeyna ay nabad buuxda ka sidaan ayna yiraahdeen nabad miiska inaga saaran tahay anana waxaan u sheegnay qolada bulbaanta aan la kulanay inay yiraahdeen nabad miiska inaga saaran tahay diyaar baan u nahay labada war oo lagu farxo baanu labadii gruub kala kulanay dabadeedna anagu iskayaanu gobolka u aadnay dabeyna qoladii gobolka iyo maamulka aan wareysanay iyana waxay yiraahdeen warkii aanu haynay uun in nabad qolada warsangelina ay ku jiraan qolada habar jacalna ay ku jiraan dabadeedna hadalladooda qolada habar yoonis wararkii deeka imimanayay waxa ku jirjiray warniman yahow ciidankan ilaa iyo maxay ahay tooyay daaradoo dhan oo dabada isu soo haya deeba halkan soo kulaalaya oo dee xaaladiisu ay walwalkeeda leedahay annana waxaan nidhi dhinacan kalena waxa lagu hayaa warbixin ah in dee ciidama goof la geeyey ciidama meelo kale la keenay dee warkaasaa la hayaa labadii warba waxay noqdeen dee war uun aan buunbuunin iyo balaayo ay ku jirto dabadeedna waxaa la isku waafaqay in nabadda laga sido labada qoys in berri si wada jira gudiyadii ku jiray hawshan ee dhexdhexaadka ahaa ay si rasmiya ugu dhawaaqaan intay miidiyaha u yeedhaan oo warbaahinta lagaga dhawaaqo waad arkaysay doctore waxa la yaab leh garaadka dee warqada laga sameeyey oo beenta oo baraha bulshada wareegaysa maxay ahay tooye qofka kusoo wacay oo leh maxaabiis baa tihiin dadka iyagan talinaya oo xeryaha maamulka tegaya oo meel kasta maraya oo la leeyahay maxaabiis baa tihiin dadkii la qaxinayo laleeyahay waa waraydu marka waxaasoo dhan waxba ka jirin inay ku dhawaaqaan waxgaradka iyo waayeelkii hawsha ku jiray ummadana ay u sheegaan inaanay waxaas wax allaale wax ka jira ay jirin nabadi xoran tahay maxay ahay tooyay xitaa gaar ahaan qoyskii hoose oo barnaamijkani uu khuseeyey ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah adigu dareeraha aad uma kala taqaanida niman la yidhaahdo maxamuud xaamuud ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah qoladii naale axmed guud ahaan gaar ahaan qoyskiina ay yidhaahdeen nabad baa diyaar naga ah warkaa farxadda leh in lagu dhawaaqo wareega u dambeeyana uu noqdo in labadii reer ee dhubaantii habar yoonisba lasoo ay yimaadaan oo iyadoo la wada dhan yahay ina miidiya lasoo istaago la yidhaahdo nabad baa naga xidhan kulligayo horta warbixintu meesha ay marayso waa halka waxa aada la yaab u leh in annagiyo joognay la yidhaahdo shirarka lagu kala kacay in annagiyo golayaashii fadhinay la yidhaahdo maxay ahay tooyay wax allaale waxa ka jiray reer hebel baa diiday marba reerkaasaa diideyna la yidhaahdo waxaan waxba ka jirin runtii waa dareemaysaa oo sharka iyo khayrku de waa tartamayaan ilaahay idinkiina khayrka dheeraynaya ugu dambeyn caawa guddigii culimada ahaay oo shalay hadlay ee reer ceeri gaabo caaway mar labaad masaajidda isu qaybiyeen dabeedna masaajidday kelimaad kooban oo ah in ummadda nabadgeliyo wa
waayeelka iyo wax garadka afkooda lagu hadlayo ay bari hadli doonaan oo aan laga hor dhacayn in wax qaxa iyo wax midnaba aanay jirin in nabad jirto laguna dhawaaqi doono xogaa dadka waxa yara khalkhal galiyay iyadoo la wada heshiiyay oo nabad meel fiican marayso oo la is wada afgartay oo qolo waliba ay leeyihiin waa naga diyaar oo diyaar baan la nahay inaan misana la hadlayn aamuski marka wuxuu keenay in la yiraahdo waa lagu soo kala kacay maxaa wax loo sheegi waayey iyo maxaa loo hadli waayey oo annaga dadkaygii guryahayagii joogay iyo oryahayagii ubadkayga ay yiraahdaan haddaa nabad soo qaadeen maxaa u sheegi waydeen oo aaminsantihiin waxbaa noo qarinaysaan iyo waxbaa humbubulaalaysaan annaga lafteedana lagu dacaayadeeyo doktore nimankiina uusan geli warmalaha xaggaa nabad dee buuxdaa ma jirtee waxbaa dambabasaysaan oo dusha ka salsalaaxaysaan annana aanu dhidii qofna deenina calooshiisa cayri inuu ma qariyo waxaanu sidnaa waa nabad waxaanu reertolkaga ka sidnaa waa nabad deydina warkiinaas oo war na farxad gelinaya waadna arki doontaan hadu wax hadaanu qarqarinayno dee miidiyaha la soo istaagmayne waxa miidiyaha iyo warbaahinta loo sheego dad wayse qabaanu nahay dee waa war saxa oo dad ilaah yaqaanaa qabriya qiyaama uu ka dambeeyo marka doktore inahaas weeye wixii war oo dambana waa kala war qaadanaynaa.